taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdi Xamiid Maxamed Irir saraakiil uu hoggaaminayo iyo maamulka degmada Marka ayaa si wada jir ah u bilaabay faysaskii labaad ee buuxinta gododka ay nabadiintu ka qodeen wadada xiriirisa Janaale iyo Buufo Bacaad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka Xasan Aadan Maxamed Diwaan, kaas uu mahad celiyey taliyaha ciidanka dhulka iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada adag ee halkan ka qabteen. Halkan aad u jeedaan waa waddadii qolyaha nabadiidka ahu ay ku soo fasaxeen biyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muddooyinkaanba ay ku howlanaayeen ay ka hayeen shaqada ballaaran. Waxaanu saaka ku soo bilaawnay annagoo ah maamulkii degmada Marko, dhagaxaan aad u jeedaan oo aan ku garab taagannahay shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hayeen waddadan qaabkii biyaha looga furi lahaa, misna ay u mari lahaayeen gaadiidka isticmaala waddadan. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka dhulka Cabdi Xamiid Maxamed Dirir iyo saraakiisha uu hoggaaminayo oo hadeer nagala joogo taliye Axmed Gaashaan iyo taliyihii guutada lixaad laba afle iyo dhammaan saraakiisha la socota. Aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay ka qabteen. Rumahaantii waa mid uusan iloobi doonin shacabka ku nool degmada Marko iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay amal baan idinkaga haynaa shaqada aad ka qabateen meeshaan, iyadoo ay tahay waajibaadkii qaranka oo aad gudanaysaan, misna annagu ka maamulahaan waxaan idinkaga haynaa abaal ballaaran. Dhinaca kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdi Xamiid Maxamed Dirir oo goobta ka sheegay in shaqadu ay si habsami leh u socoto, iyadoo muddo shan maalmoodan halkan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hayeen shaqo adag, maantana la bilaabay wejigii labaad ee buuxinta waddada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan ilaah baa mahad iska leh maanta oo aan isugu joogno waddadii aan ka shaqaynaynay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ay u taagnaayeen iyagoo dalka iyo dalka u shaqaynaya. Maantana aad u jeedaan inaanu meeshii biyaha aanu ka dhammaynaynay oo aan wadno in dhowadna shaqada kaga jirnay, maantana baabuurta dhagaxaanta iyo aan rabno inaan waddadii aanu lagu shubo si isu socodkii iyo uu u furnaado. Waa u jeedaan in haddana ay shaqadu socoto, ay baabuurtii dhagaxa iyo shaqaalihii iyo wixii dhan ay noo taagan yihiin, maadaama ay tahay xilli roob, meel kalena aan la mari karin. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah uu woodalaydmo annagoo dhinacna qorigaya ku sidaynu cadowga difaacayna, inaan haddana aanu mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed oo rayidka aanu u shaqayno, waayo waxaan tuutaa u sida inaan difaacno iyagana aanu u shaqayno wixii dhib ku ah aanu la qaybsanno. Waxaan rabnaa inuu iska socodkii uusan xilliga roobka ah uusan istaagin haddii Allah awood laydmo, in ma aragtay dadku isku socdaan, ganacsigoodu socdo, uusan roobku wax caqabada uusan ku noqon, waayo nimankaa nabadiidku al-shabaabka waxay ugu talagaleen inaan baabuurna socon, qof bini aadanana uusan shaqaysan. Webiyaal bay ku soo fureen, webiyaashii waa u jeedeen oo waa annaga aan biyihii matoorada iyo aan saaraynay oo ka dhammaynaynay. Haddana waxaa la marayaa qaybtii labaad oo inaan meeshii aan buuxinno haddii Allah awoodda laydmo. Waa arkayseen meelaha biyuhu se ahaayeen iyo meelaha aan soo dhex maraynay oo sida ay maaragtay sida ay yihiin. Waxaasaan rabnaa inaanu ka shaqayno haddii Allah awoodda laydmo. Dhanka kale, taliyaha ayaa ka hadlay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay si isdaba jooga isu soo dhiibayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhallinyaro ka soo laabatay afkaartii guraacnayd ee argagixisada ku qaldeen, iyo weliba qaar kale oo amiire ahaa oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Janaale iyo Nawaaxigeeda. Tan baan u malaynayaa in dhowadina cadowgu uu jabay, isagoo qaarkoodna ay iska soo dhiibayaan, qaarna aanu si raggii ugu waaweynaayo hadda gobolka Shabeellada Hoose ninku ugu qaabilnaa inuu baadda dadka ka qaado. Iyagu sakawaad bay ilaah, laakiin saka maaha, waa baad. Marka ninkii baadda dadka ka guri jiray isagana gacantaan ku haynaa, sharcigana waa la horgeynayaa. Rag kale oo dhallinyaro iyagu way soo dhiibeen. Waxaan marka aan leeyahay kuwa fakarkooda khaldan la geliyey, ciidamada way soo dhiibi kartaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay had iyo habeen u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.